kulanti wacan oo wanaagsan halkan waa telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka kuna soo dhawaada warkiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka qodobada warkiyaga kuwada ugu doorkaroon waxaa kamid ah dibadbaxayaal dalbaday in ciidamada Mareykanka laga saaro gudaha dalka Ciraaq Benjamin Netanyahu oo caalamka ugu baaqay in loo midoobo Iran wadamo hor leh oo lagu arkay cudur cusub ee ka dilaacay dalka Shiinaha dhimasho iyo dhaawac badani oo ka dhashay dhulgariir xoog leh oo ku dhuftay dalka Turkiga mucaaradka Liibiya oo digniin u diray diyaaradaha rayidka Pakistan oo mar kale qaramada midoobo weydiisatay in dhexdhexaadin loo sameeyo iyaga iyo Hindiya nin toogtay 6 qof oo qoyskiisa ka tirsan oo ay waalidiintiisuba qayb ka ahaayeen dhammaan qodobadaasina waa kuwa ugu doorkaroon warkiyaga labaad ee SBTV goordhow u diyaar garooba qodobadina warka oo faahfaahsan mar kale isku soo noqod wacan waa maalinimo sabdiya taariikhdu milaadiga ku aastaysantahay 25 bisha koowaad sanadka 2020 kuna soo dhawaada qodobadii warka oo intaasi ka dhameystiran aynu ku bilownay dibadbaxayaal dalbaday in ciidamada Mareykanka laga saaro gudaha dalka Ciraaq kumanaan qof oo ah taageerayaasha wadanka Ciraaq ee Muqtada Sadr ayaa maanta isugu soo baxay magaalada Baghdad ayaga oo ka qayb galay dibadbax lagu dalbanayo in ciidamada Mareykanka iyo xulufadooda laga saaro gudaha dalka Ciraaq naga baxa kuwa soo duulay waxaan rabnaa madax banaani ay ku qaylinayeen dibadbaxayaasha oo isugu jiray rag dhalinyaro caruur iyo haween wakiil ka socda Muqtada Sadr oo ka hadlay dibadbaxa ayaa akhriyay bayaan ka soo baxay wadaadkan saameynta badan kula gudaha dalka Ciraaq bayaanka ayaa ku baaqay in dhammaan ciidamada shisheeye ay ka baxaan dalka Ciraaq in laga laabto heshiiska amni ee Ciraaq ay kula jirto Mareykanka in hawada Ciraaq laga xiro militariga Mareykanka iyo in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uusan kibir muujin marka uu ka hadlayo saraakiisha dalka Ciraaq haddii dhammaan arrimahani la fuliyo waxaan Mareykanka ula macaamilaynaa si dal aan soo duulin haddii kale waxaa loo arki doonaa dal cadow ku ah Ciraaq ayaa lagu yiri bayaankani joogitaanka ciidamada Mareykanka ayaa arin xasaasiya ka ahayd Ciraaq tan iyo markii diyaaradaha droniska ay dileen generaalka reer Iran ee Qasem Soleimani iyo hogaamiyihii ku xigeenka kooxda al-Shacab ee Shiicada Ciraaq walow aysan wax jawaaba ka bixin dibadbaxayaasha iyo bayaanka intuba dawladda Mareykanka dhanka kale Netanyahu oo caalamka ugu baaqay in loo midoobo Iran ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu wacad ku maray in aanay jiri doonin xasuuq kale oo Yahuuda loo geysto mar uu ka hadlayay xalfadda ka dhacday magaalada Qudus oo lagu xusayay 75 sanad guradii ka soo wareegatay xoreynta xiradii dhimashada ee Auschwitz Benjamin Netanyahu ayaa sidoo kale waxa uu beesha caalamka ugu baaqay inay ku soo biraan dadaalada muhiimka ah ee looga hortagayo dalka Iran wali maanan arag go'aan midaysan oo cad oo ka dhan ah inta badan maamulada dunida ka jira ee nacab Yahuuda ayuu yiri tobanaan hogaamiyaasha caalamka ayaa waxa ay ka qayb galeen xafladani ka dhacday xarunta xasuusta xasuuqii dhacay 75 sanadood ka hor ee Yad Vashem dhinaca kale wadamo hor leh oo lagu arkay cudurka cusub ee ka dilaacay dalka Shiinaha wasaaradda caafimaadka dalka Malaysia ayaa xaqiijisay in ilaa iyo 3 oo uu soo ritay fayraska cusub ee ka dilaacay Shiinaha lagu arkay dalkeeda sidoo kale wadamadan oo uu fayraska ku fiday saacadihii aynu soo gudubnay ayaa waxa kamid ah dalka Faransiiska oo lagu arkay 3 kiis oo kamid ah xanuunkani dalka Faransiiska ayaa noqonaya wadankii ugu horeeyay oo Yurub oo lagu arko fayraskani cusub ee dhawaantani ka soo askumay gudaha dalka China wasaaradda caafimaadka dalka Shiinaha ayaa sheegtay in xanuunkani uu soo ritay dad gaaraya 1287 ruux halka 41 ruuxna ay u dhinteen wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in gobolka Hubei oo kamid ah
meelaha uu gaaray fayraskani cusub ay ku dhinteen in ku dhow 15 ruux. lama oga fayraskani cusub ee ka dilaacay dalka Shiinaha iyo wadamada uu gaari karo, inkastoo aysan jirin bayaan looga soo saaray qaabka looga hortagi karo. markana Turkiga, dhimasho iyo dhaawac badan oo ka dhashay dhulgariir xoog leh oo ku dhuftay dalka Turkiga. dhulgariir cabirkiisu yahay 6.8 ayaa ruuxay bariga dalka Turkiga, halkaasi oo uu ku dilay 18 qof, isla markaana uu ku dhaawacay in ka badan 500 oo kale. saraakiisha Turkiga ayaa sheegay in sidoo kale la rumaysan yahay in 30 qof ay ku hoos jiraan burburka dhismooyinka. dhulgariirkan ayaa laga dareemay dalal ka fog Turkiga sida Falastiin, hase yeeshee wax khasaare nafeed ama burbur lagama soo sheegin. wasiirka caafimaadka Turkiga Hulusi Akar ayaa sheegay in kooxaha gurmadka ee gobolada kale loo diray halka dhulgariirka uu ka dhacay, ayadana oo ciidamada heegan laga geliyay. boqolaal qof ayaa guryo la'aan iminka, ayada oo guryahoodu ay burburiyeen dhulkana uu ku daray dhulgariirka. muuqaalada tiifiyada ayaa muujinaya kooxaha gurmadka oo dad dhaawaca ka soo hoos saaraya dhismayaal burburay kuna yaala degmada Jezin ee gobolka ku yaala bariga Elazig. magaalada Elazig ayaa waxaa lagu dilay 13 qof, halka 5 qofna ay ku dhinteen. magaalada Malaysia guud ahaan 553 qof ayaa la xaqiijiyay in ay dhaawac yihiin, kuwaasi oo 11 ka mid ay xaaladoodu halis ku jirto. qiyaastii 30 dhisme ayaa ku burburtay dhulgariirkan oo saameeyay 2 gobol, sida uu sheegay wasiirka deegaanka Murat Kurum. madaxweynaha wadanka Turkiga Masar Recep Tayyip Erdogan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga Twitterka ku sheegay in la qaaday tallaabo kasta oo muhiim si loo xaqiijiyo khasaaraha dhimasho ee in dhulgariirkan uu noqdo midka ugu yar. haddii aynu Liibiya u weecanno, mucaaradka wadanka Liibiya oo digniin u diray diyaaradaha rayidka. xogaga fallaagada dalka Liibiya ayaa ku hanjabay in ay gantaalo ku garaaci doonaan diyaaradaha rayidka ee dulmaraya caasimada dalka Liibiya Tripoli, taasi oo ay ku tilmaameen in ay tahay aag diyaaradaha ka caagan ama aan la geli karin. garoonka diyaaradaha ee madiga oo midka kaliya ee hadda shaqeeya ayaa Arbacadii la soo dhaafay albaabada la isugu dhuftay kadib markii gantaalo lagu soo riday, balse dawladda midnimada qaranka ee caalamku aqoonsan yahay ayaa sheegtay in haatan garoonkaasi dib loo furay. garoonkaasi madiga ayaa dhowr jeer duqeymo loola beegsaday tan iyo markii ciidamada generaalka mintadka ee Khalifa Haftar ay bilaabeen duulaanka ay ku doonayaan in ay kula wareegaan gacan ku haynta caasimada dalka Liibiya ee Tripoli. warbixin qoraal oo la soo dhigay barta Facebook ay dawladda caalamka aqoonsan yahay ku sheegtay in muhiimadda koowaad ay tahay sidii dib loogu furi lahaa garoonkaasi madiga. dhinaca Pakistan oo mar kale qaramada midoobay weydiisatay in dhexdhexaadin loo sameeyo iyaga iyo dalka India. ra'iisul wasaaraha dalka Pakistan Imran Khan ayaa qaramada midoobay ugu baaqay in dhexdhexaadin loo sameeyo iyaga iyo dawladda India. labadani dal ee dariska kuna hubaysan hubka wax gumaada ee nuclearka ayaa waxa ka dhaxaya muran dhuleed. ra'iisul wasaare Khan oo Arbacadii aynu soo gudubnay ka hadlay shirka dhaqaalaha dunida ee Davos ayaa sheegay in la joogo waqtigii beesha caalamka ay u istaagi lahaayeen wax ka qabashada xiisada kala dhaxaysa dalka India. xiisada u dhaxaysa dalalka India iyo Pakistan ayaa sare u kacday bishii Agoosto ee sanadkii hore kadib markii dawladda India ay gobolka Kashmir kala laabatay hab maamulkiisa oo sida goonida u lahaa. ugu dambeyntii nin toogtay 6 qof oo qoyskiisa ka tirsanayd oo ay labadiisa waalidba qayb ka ahaayeen. nin ayaa waxa uu toogtay 6 qof oo ka tirsanaa qoyskiisa oo ay ku jireen labadiisa waalid. toogashadani ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Rood Amsi oo ku taala koonfur galbeed Jarmalka. sidaasi waxaa sheegay booliska deegaanka. 26 jirkan ayaa adeegyada gargaarka degdega u yeeray xilliga qadada, isaga oo u sheegay inuu maqaaxi ku dhex joogtay dhowr qof. ninkani oo haystay
qori sharciyeysan ayaa la xiray waxaana meydadka oo ka koobnaa 3 rag iyo 3 dumar laga helay gudaha maqaaxida waxayna da'doodu u dhaxaysay 36 ilaa 69 jir sida ay sheegeen booliska gobolka Baden-Württemberg waxaa sidoo kale weerarkaasi ku dhaawacmay 2 qof oo kale oo isla qoyska ka tirsan kuwaasi oo uu mid ka mid ah dhaawiciisu halis yahay ninka toogashada geystay ayay sidoo kale boolisku sheegeen in uu u hanjabay 2 dhalinyaro oo ka tirsan qoyskiisa balse wiilashu haatan waa ay nabad qabaan waxaana la aaminsan yahay in toogashadani ay la xiriirto khilaaf qoyska booliska ayaa haatan ku howlan inay ogaadaan sababta dhabta ah ee ka dambaysa toogashada mana cadda in qof kale uu ku lug lahaa toogashadaasi toogashada ayaa waxa ay dhacday abbaare 12 iyo qadar 45 daqiiqo xilliga deegaankaasi waxayna ka dhacday aaga Bahnhof Street gaar ahaan maqaaxida lagu magacaabo Duisburg Castle Room am See oo ah magaalo yar oo ay ku nool yihiin in ku dhow 5,000 oo ruux saaxiibada aynu jecelnahay oo guud ahaan waa inageenta warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka war soo jeediyuhu waa anigo Ibrahim Jamuni tan iyo warkan warkiisa xigeynta aan dib kaga kulmayno waa bahdii telefishinka caalamiga SBTV fadhigiisu Mareykanku yahay oo idinkaga tagaysa isma dhaafne nabadgelyo nooli kulante